قويس كونو اه قويس اي كحلو سنيان عرور قاري ساشنغوف اسلامر كان اه قويس نيارا ايا وحل لغوري تيي لبقوري اللو ديساي قويس كاني عرور تو كحلو سنيسو قد دا قعان تو قويس اي قادان ارور انتا واهايد قد فرسمو اسلامر كان اي سكو قوشر تي داد كاشق ايا سمفالكا ايا قار كمي دا فاملك قويس كاني عرور تو كحلو سنيسو ايا كوري تيي لبن سبلود oo ku yaala magaalada Burco gaar ahaan xaafadda Hodan Qaylo waxana goobti gurigaasi lagu wareejinayay ugu horeen ba ka hadlay gudida arintani ku hawlanayd oo kala ahayd Cali Xaji Dhimbiil Aadan Kaariye Ahmed Xasan iyo sidoo kale Ahmed Abdi Muhammad oo kamid ah faamiliga arurtan ay ka xanuunsanayso waxana kamid ah hadaladoodii halkan galabta waxaanu ku duubayna warbixin aanu ka sameeyneyno خير كي حنو سنعي يشان تعروري هي اي كي حنو سنعي سي اي هاين داد كبار الله اسكا اي حنو سنعي اي كو تشري مددير اي داد كمحسنين تا اي عالم كتشوغا اي اورورين ايين قاران كي يلعاك تا اورورين ايين اي انو واربحين تي ادن بي سي لعاك تي صوب بحضي يوحي اي قشي اي واربحين تا سانو هالكن كدو بينا ان انغو اخ dadkii lacagtaasi ay soo gaadhay aniga magacaygu yahay Cali Dhimbiil Aadan oo lacagaha akoonki ay ku dhacayeen iyo qasnajigi lacagahaasi ay ku soo ururayeen aha oo burco jooga iyo chief ninkii arurta xanuunsanaysa dhalay oo isna nala jooga galabta iyo chiefigiisi qoyskiisi oo iyaguna jooga oo lacagta iyaguna qaaraanka iyo hawsha qaybna ka aha hawluhuna mar ba halkay marayaan xogagaal de iyaguna u aha wixii awoodoodana kaga qayb qaatay marka warbixin si aanu dadkii muxsiniinta ahaa ee qaaraanka dadka xanuunsanaya soo taakuleeyay aanu warbixin ka siino iyo jawaabtii wixii ay soo ururiyeen wixii ay gashay iyo halkii ay ku baxday lacagtaasi wixii anagana soo gaaray waxaanu siinay sidii talada iyo go'aanku ahaa ee dadkii gudigii ee gruubkii caweyska ee hawsha saldhiga u ahaa iyo gudigii mustanbeedka hay'ad loo sameeyay ee faamilka reerkuna ay soo lagu soo daray gudigii golaha laga sameeyayna ay ku jirtay taladii u dambeysay ahayd in lacagta laba nusbalood loo siiyo arurta xanuunsanaysa si ay markay doonaan u degaan markay doonaan masaarif uga helaan waxay moogeen caruurtu de waxay degantay Hargeysa ee guriyaha burcaynu ugu yibinado deegaankoodi iyo meeshii ay magaranaysaa kasoo jeedeena way nagii isla qaadanay in laba nusbadood lacagta la siiyo lacagta anagana soo gaadhay maamulkeedu ee aanu guriyaha ku yibinay iyadoo meelo badan naga soo gaadhay waxa totalkeedu lacagta ahaa lacag 72,000 lix iyo 22,500 bay noqonaysaa aan lacagtaasi lacagta 22,500 ee meelaha ay naga soo gaadhay baanu doonaynaa inaannu halkan ku xusno meelaha lacagtaasi naga soo gaadhay lacagta reerka xanuunsanaya loo ururiyay golaha la yiraahdo Aways Caynaba lacag 15,000 iyo $6.82 buu ururiyay dadka golaha ku jira 15,000 iyo $6.82 bay ahayd lacagta ururiyeen dadka golaha ku jira Aways Aweyska waxa akoonkii reerka xanuunsanaya ninka xanuunsanaya uu ku qoraa oo akoon Hargeysa iyadana naga soo gaadhay oo ay dad muslimiin oo caalamka jooga si bay shakhsiya lacaga ugu soo shubeen lacag $5,000 ba akoonkaana naga soo gaadhay oo Hargeysa ka furaa oo caalamkoo dhan qof waliba wixii uu awoodi karayo qofkii warbixinta helaba uu iskii ugu soo diray waxa kale oo akoon burca naga soo gaaray oo ay xubno reerka jifidiisa ay gacanta ku hayeen iyagana naga soo gaaray lacag $3,500 waxa kale oo iyaduna lacag naga soo gaadhay $2,000 gabadh la yidhaaho Shun Chama oo iyaduna muxsinada lacagaha intaa leeg ee meelaha ka kala yimi ayaa na soo gaaray lacagaha waxaanu ku iibinay
لبان اسبالود ولبا غوري بان نكوي بني وانغان هور تاغن ايه ونغا دمبيو اينه ان غوري ها سيني غوري لعقتي انو سيني ان ايه قفكي غوري لها او قاتي وحي هيد لبا ايه طوان كوني شنبقل ايا غوري انو سيني ان لبا ايه طوان كون iya shan boqol waxa qaatay xeerkii guriga lahaaba qaatay laba boqol la dilal bay noqotay iyo nootaayadii waxaasay noqotay een boqol dollar waxay kamid ahay wixii aan ugu tala galay kala wareejinta mulkiyadaha iyo waxa oo kulli kharash kale oo badan uu raacayo hawshaasina iyadu ay maaragta ay harsan tahay een halkaas ay sugeyn noqonaysa 2800 baa guri ku kacay oo lacag 12800 aya gurigaasi ku kacay lacagta anaga naga gashay ahayd guriga xiga een 12,500 waxa qaatay qofkii guriga lahaaba qaatay oo jeewanka iyo dimbulkiyada lagu jiray een 200 la dilal ibay ahayd $100 saas oo kale kala wareejintaan iyadana ku sii bixinayo iyaduna kulli kharashkeedu iska inta ka badanaayo kaana lacagtiisu total ahaan waxay ahayd 212,400 bay ahayd een totalka marka labada guri lacagta gashay total ahaan waxa weeye een 52,000 iyo 200 wi marka la isku daro een lacagtaasi saasay ahayd inta lacagta ah dhiman ee lacagtaana soo gaadhay ka dhiman een ciifidi iyo qoyskaasa wali gacanta ku sii hayo wixii dhaadhaada iyo reerkii iyo wixii hawlaha guryaha u dhiman iyo kala wareejintii iyo kharashkaas uu bay kulli gelisa marka een horta lacagtiina soo gaadhay oo anigu hadaan aha Cali Dhimbiil een maamulkeeda iyo xogteedu ay isoo gaadhay intaas ay ahayd een awis aynaba meelaha lacagtu ka soo baxday hadii aan yar xuso een meelihii ay lacagtaasi ka soo yar gaadhay oo u baahan inaan golaha caweys caynaba dadkii lacagaha si gaar ah inaan u xusno golaha caweys caynaba oo ay hormuud u ahaayeen rag iyo dumarba gabdho aad u qiimo badan oo ay ka mid tahay gabadh la yiraahdo Shamis Khayrola gabadh la yiraahdo Lucky gabadh la yiraahdo Safiya gabadh la yiraahdo Ifraax gabdhihii aad hawsha ugu ololeynayay dadka ka soo ururinayay ragga waxaa ka mid ahaa Xasan Axmed Fadhiyare Muuse Jaamac Geelle Xaaji Axmed Cabdi Jaamac Fuliwa xubnahaasi waxay ahaayeen xubnihii abaabulka iyo xubnihii hormuudka ka ahaa ururinta iyo lacagta ururinteeda ee dadka muxsiniinta u gudbinayay dadka si gaara lacagta aniga soo gaadhay aan caweys caynaba ka tirsanayn laakiin lacagta caweys caynaba aniga igu soo wareejiyay ee ku soo shubay golaha siraad nuux gabadha la yiraahdo oo lacag 1,500 ay naga soo gaadhay ayaa ka mid ahayd waxaa ka mid ahaa Bashiir Cismaan nin la yiraahdo oo lacagaha waxaan si gaar ah u xusayaa lacagihii uu caweys caynaba dadkii lacagaha ugu badan soo gaadhgaarsiiyay marka Bashiir Cismaan nin la yiraahdo oo mar 826 mar 600 mar lacag 1,000 mar 450 kulli golaha markay ka hadlayeen ninkaasi lacagaha uu ka soo ururiyay dad muxsiniin oo Soomaaliyeed oo ay lahaayeen ninkaas aniga lacagtu magac ay ugu soo gashay waxa weeyaan Bashiir Cismaan laakiin in caajis baa la yiraahaa sida ay golaha warbixinta taalay lacagtii u dambeysay oo iyaduna maalmahan u dambeeyayna soo gaadhay oo Xasan Axmed Fadhiyare ka soo qaaday nin la yiraahdo Faisal anigana igu soo gashay magaca la yiraahdo Nawriish محمد نوريش نين اللي راهو يانا كون يوكن تنهايد ان تد فربادان او شخصية او غلاها عويس كوچيرا او فربادان وليسيس كودي ان هرو يسو قد بني بالا عكتا اكا ودا قيب غاتي ان وحانو ليان هاي او غلبتا هالكا واربحين تانو كسو قد بني ان هاي تهيين اي لعكتي هالكي امد داسي اوغو تلقى شي قفكي واربحين تاسي قادو هدي قروب هيد هدي او قفكا راها محسنين تي لعكتا dadaalka ku bixiyay ee lacagta bixiyay ee waqtiga ku bixiyay ee maarta dadaalka badan u huray
lacagtaasi inay wixii na soo gaaray ay gaadhay halkii loogu talagalay ninkii caruurta baralayska ay xanuusanayse ay qadir ku helay dhalay laba guri loogu iibiyay kuwa dabadayada aan hortaaganahay ay yihiin qiimihii guryahaasi uu ka yahay ay lacagtaasi halkii ugu habboonayd dadkaasi ku bixiyeen ay gaadhay xilkeedii anaga naga wareegay halkan ninka aan wada taaganahay ninkii caruurta dhalay iyo xubnihii abaabulka jifidiisa ahaa ee xagna abaabulka kaga jiray lacag ururinta xagna guryo iibinta iyo hawsha kaga jiray xag talada aweys caynaba mustanbeeda goolihii loo sameeyey guddiga taladii iyo caraahihii ka mid ahaa lacagta 3500 dee gacantaba ku hayay yaan dhammaan halkan baanu ku taaganahay waxaanu caddaynaynaa ilaahay hortiisa inay lacagtaasi halkii loogu talagalay gaadhay dadkii jilicsanaa ee dadkaasi ugu talagaleen gaadhay waxaanu dadkaa leenahay ilaahay ilaahay dartii baa lacagtaa u bixiseen qoyskaa kurbadu haysatay ee xanuunku helay ee qadarku helay baa ku soo caawiseen waanu gaarsiinay annaguna ammaanadii aan noo soo dhiibteen waxaanu idinka baryaynaa ilaahay waxaanu ka baryaynaa in waqtiyada aada u baahan tihiin ma garanaysaa miisaanka xasanaadka ilaahay idinku daro ilaahay idinka aqbalo iyagana ilaahay ku anfaco ilaahay qoyska xanuunsanaya iyo caruurta marka hore ilaahay caafimaad siiyo isaga qani iyo qafuura raxiima oo ma garanaysa aan cidna waxba u waayin uu ilaahay caafimaad siiyo ilaahay asturo ilaahay aynu dhammaanteen ba aynu caruurtaana usoo ducayno oo caafimaad ilaahay u weydiino ilaahun buu gacantiisa ku jiraaye dadka muxsiniintaana waxaanu ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ninka xanuunsanaya iyo caruurta ubadka xanuunsanaya haysta iyo loo ibanaya guryaha labada nusbaloola warbixintii cali baa dhameeyey oo barnaamijkii labada guri iyo marxaladay soo martay iyo cidday ka kala timi iyo barnaamijku halka soo bilaabmay oday cali baa dhameeyey in yaroo mahadcelin baan anugu runtii aan ku darayaa oo dadka muxsiniinta ah ee cid walba leh contributionka reerka xanuunsan ee ka qayb qaatay meel kastaba ha joogo runtii waan uga mahadcelinaa hawsha say uga qayb qaateen waanan soo dhaweyna runtii waan uga mahadcelinaa aad baad mahadsantiin baan leenahay aabihii caruurta dhalina kolle waa halkan baa nagula sugan yahay oo waa nala joogaa labadii guri baanu galabta halkan kula wareegayaa oo halkan baa nagula sugan yahay cid kasta ha noqoto xubin kastoo ay tahay cid kastoo ay tahayba dadka qaadaanka soo bixiyey runtii lama magacaabi karo hebel iyo hebel lama odhan karo laakiin waa waxa weeye lambar badan weeye waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin maadaama hawshii ninkaa jilicsan ee ubadka xanuunsan ee baarla iska haysta aad ka soo damqaateen oo aad qaadaankii aada soo gaarsiisan oo suucan aad hawshiisii u qaabisheen annaguna lacagta halkii ugu habboonayd baan marinay laba nusbalood baan u iibinay waa hanti ma guurtaa galabta isagaale mulkiyadihiisiina waan ku wareejinanaa insha allahu tacaala sidaasaana lagu ogaanayaa annaguna herer oga taagnaa annaguna maadaama tolkiisii iyo heladiisii iyo faamiligiisii aanu nahay aada ba u mahadsantihin dhammaantiin waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay qaadaankan loo urinayay ninkaa dadku xanuunsanaya ee inta badan aynu ku arkaynay tv-yada qaadaankaa loo soo ururiyey dadkii ka qayb qaatay waxaan si gaara ugu mahad celinayaa waxaan kale u mahad celinayaa cali oo u dhabarday oo hawl badan qabtay oo hadday tahay ka dibadda joogay hadday tahay ka gudaha joogaba isku xidhaa weyn ahaaye ka qayb qaadanayay haddaan wadayaashii nahay annagu galabta waxaanu halkan kula wareegaynaa guryihii aanu annagoo isaga ka wakiila aanu ku wareejinaynaa guryihii waanu la wareegaynaa mas-uuliyadda haddii ilaahay ka dhigo aanu xilkeeda ka soo baxno aanu caruurtaa guryaha u ilaalino aan badheedha aan ugu ilaalino aan loo iibin karin oo aanu dusha uga ilaalino oo ama uu u kiraysto ama uu ugu jiro waxaan ahay inaanay guryahaasi ku bixi karin insha allahu tacaala geesta kalena yuusuf aadan cali aabbaha dhale caruurtan xanuunsanaysa oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa wejigiisa ka muuqanaysay farxad aan la soo koobi karayn kaasi oo u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay siday u heli lahaayeen hantidan labada guri ah waxaana ka mid ah hadalladiisii anigoo yuusuf aadan cali oo ah aabbaha oo caruurtu ka xanuunsanayso waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka islaamka meel kasta ay joogaan ee ka qayb qaatay hawsha caruurta xanuunsanaysa hawshooda ka qayb qaatay waan u mahad celinayaa kii
كيف قالت يا دبلت شو يكي قدا شو قمت كستبا وما عاد برم هاد علية تامر كه قد بو حويا علو دتك ويسو قالي قري قري هي لقي يبي عتا دتك دتك صدرن رجع هرنا هيك تاني أي بسوق كهاين كهون كلام هذا لك اللي يروين تيده يا هذا لك اللي وحكوا يبين تيده باي كهون كلام و وكم هذا اللي هذا لك اللي عدك استبع هذا وكم هذا اللي هذا وانا من هالسنتين لبدي قرينا لبدي قرينا وقاتل خو الدنيا مركا والله يا مسلمين تام والعكس هاي اللي نقص صدره صهري وحلي الله يدك بريا لما نتيم بقى إن إلهي ما أنت رأيت قيامين إلهي مل إلهي مثال حسنات كي إلهي يقدره يعني يعني ما هذا علمية